أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتها مع السند كسو دواد ورر قلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصبتها سبسكرايب ساركم ميل كفرود داو ورر كي قدن بيه وقلب نمي تلاذا أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلا جوك حق حساسي شركي أفسيوني أو مارك لمانتا حقت كلاي ورر كي قدن بيه يا كسو بحيا قرقور أو ويلكم بقن مقالة دوس مرهب ما فشل مي مسوا لسكو صلابان يا shirka u dhaxay dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada dalka ee afisiyone ka socday ayaa mar kale maanta hakad galay ayada oo la sheegay inuu dib u furmi doono maalinta arbacada sida wararka qaar ay sheegayaan warkani ayaa waxa shaaciyay agaasima warfaafinta madaxdooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Haashi oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka ee Cabdirashiid ayaa dib u bilaabashada shirka ku sababeeyay maqnaashaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor lama oga inuu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uu lugooyo ugu damacsan yahay inuu halkaasi sii joogo shirkaasina sidaas ku sii jiitamo hasa ahaatee qorqor ayaa Galmudug ugu laabtay 45 cisho inuusan ka maqnaan karin waxa sheegaya dastuurka Galmudug isla markaasina sidaas uu ku aaday wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi oo iminka ka bilaabay waan waan ciidan oo xirtay wada kamid ahay magaalooyinka Galmudug shirkan oo looga hadlayo ajendaha doorashada ayaa axadii muddo hal maalin ahay hakad la geliyay kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhamaaday ayada oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayay ee ku aadan ajendaha shirka waxaana qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo maanta oo talaado ahay wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intii ay socdeen kulamadii uddan biyay diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madob iyo Saciid Dane ee ay doonayeen in ajendaha shirka wada tashiga lagu daro taasi oo keentay ismariwa xoogan farmaajo waa uu diidan yahay in masaamilayda siyaasadda ay ka soo qayb galaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa qodobadaasi ka mid ah sidoo kale yaraynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ahi weerarkii 19kii Febraayo lagu qaaday dibad baxayaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waa uu diidan yahay in lagu soo hadal qaado weerarkii qorshaysnaa ee dilka loogu maleegayay Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed gabi ahaan qodobadaasi waa uu diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday taas ayaana ka dhigan in shirkaasi uu fashil ku sii socdo dhinaca kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo si rasmi ah u sheegay in uu shirkaasi maanta baaqday isla markaasina sheegay in mar kale oo maalinta berita ahi laysku soo laabanayo oo teendada afisiyone oo ku taala gudaha xerada xalan ee ka dhacay 3 iyo 4 bishaani ayaa laga nastay isniintii shalay ahayd maanta oo talaado ahna loo ballansanaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Haashi oo la hadlay BBC da ayaa yiri kulamadani ay labadii cisho ee u dambeysay madaxdu yeelanayeen weli waa socdaa laguma kala tagin mana burburin berri madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan oo horay u sii wadaan wada xaajoodka hor u dhaca u ah shirka wada tashiga qaranka ayuu yiri Cabdirashiid afhayeenka ayaa dhinacyada ka dalbaday in wax shuruud ahi aan lagu xirin fulinta heshiiskii 17 Sebtembar ee ay madaxdu kala saxiixdeen si dalka loogu jiheeyo doorasho heshiis lagu yahay ayuu yiri dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay degmada u dhiigleen gobolka Shabeellada Hoose ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Geney ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta waxaana dowladda ay sheegtay in uu ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada u dhiigle sidoo kale wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Xuseen Geney xubno la socday oo gaaraya 15 xubnood ay dhaawacmeen halka qaarkood ay dhaawacyadii gaareen u geeriyooday Al-Shabaab weli wax war ay kama soo saarin warkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada dowladda ay dileen hoggaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab dhinaca kale dowladda Shiinaha oo ballanqaad u sameysay dowladda Soomaaliya wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda xilka sii haysa Qadiija Maxamed Diiriya ayaa maanta kulan la qaadatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Master Qin Jian kulanka dhex maray wasiir Qadiija Diiriya iyo safiirka ayaa inta uu socday waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha gaar ahaan arrimaha gargaarka bini'aadinimada safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Master Qin ayaa dhankiisa xusay inay sii wadi doonaan dadaalka ku bixinayaan Soomaaliya isla markaasina taageerada lagu salayn doono dhinacyo kala duwan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka ayaa ugu mahad celisay dowladda Shiinaha dhowrista madax bannaanida dhuleedka iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay dhowaan safaaradda shaacisay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية مدحوينها وقتي سنة ماضي فرماجة وإن أدير كس عفس حقا أسمية إسلام مركاسين بقلال إيا بقلال صومالي أيا مدحا قبصتي عبد الرشيد جنان أيا عفس وين لو سمية كدي مركي محكمة ده قدها مقالة المقدشة إيا حير إلا لنتا وعفس وفيدي دادكي صومالي ديا ليابا قبيالة ده حير كي مريسو هالك اللبس سنو أما سد حسن كلوا دو حيرين يهولي مقتار روبو ومشرح أها qoraalka soo baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyay in la soo xiray gal dacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ilma adeer la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo qabyaaladda Farmaajo heerka ay gaarsiisan tahay halkaasii ha kaaga harto Cabdirashiid Janan oo loo haysto dambiyo ka dhan ah bini'aadinimada iyo xasuuq ba'an uu ka geysto goboladaasi ayay markii labaad dawladdu ka soo saartay warqad lagu cadeynayo in aan loo haysan wax dambi ah isla markaasina uu yahay nin nadiif ah isla markaasina aan wax dambi loo haysan shalay ayay ahayd markii ay hore u sheegeen inuu dambiile yahay adduunka laga raadinayo booliska uu ku daba joogo hase ahaatee maantana waxa ay leeyihiin wax dambi ma lahan oo waa nadiif sida hooyadiis oo ku dhashay oo kale xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa horey dambiyo dagaal ka dhacay gobolka Gedo ugu soo oogay Cabdirashiid Janan taasi oo ummadda Soomaaliyeed horey u ogeyd iminkana ay ka laabteen asiga oonan dhihin cafis ayaa raba ama shacabkii oo horey u xasuuqay asiga oonan diya siinin ama ka raali gelin ayay dowladda iminka ka laabatay arrinteedii sidoo kale warqad kale oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu cadeeyay in gabi ahaanba la xiray gal dacwadeedkii Cabdirashiid Janan bannaankaasna uu ka yahay nadiifna uu yahay taasi ayay shacabka Soomaaliyeed ka dhareegsan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta in gabi ahaanba uu gacanta ku haysto madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Farmaajo aysan ahayn dad shaqadooda u madax bannaan dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay dalab ah in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan si loo hubiyo dambiyada lagu eedeynayo hase ahaatee Amnesty International ayaa iminka warqadani cafiska ahi markay aragto kadib waxa ay sheegi doontaa lama oga waxaa macquul ah in dalalka daliska ahi lagu dacweeyo sida Kenya iyo Ethiopia iyo wadamada kale uusan ka bixi karin dalka maadaama dambiyo loo haysto awoodna u leedahay in dalalka daliska ahi ay dhigto dacwad ka dhan ah wasiir Janan haddii uu Farmaajo ku cafiyay gudaha dalka dibadda in lagu qabsan karo ma jirto wax sharci ah oo loo maray in laga laabto dambiyadii loo haystay Janan marka laga reebo inuu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo Janan uu dhawaan ka soo goostay maamulka Jubbaland asigoona soo wareejiyay ciidan asiga gacanta uu ku hayay heshiis siyaasadeedna uu la galay ummadda Soomaaliyeed ayaa madaxa gacmaha saaratay kadib markii ay arkeen cafiskani taasi ayaa eedda dusha loogu tuuray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday heerka uu qabyaalad ka gaaray Muqtar Roobow ayaa iminka 3 sano ku sii xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho xataa loo diiday inay soo booqdaan eheladiisa iyo caruurtiisa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askartii xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka iyagoo difaaca dalka iyo dadka ku jiro ra-iisul wasaaraha oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ahay ka wareystay xaaladooda una rajeeyay caafimaad degdeg ahay waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta ugu mahadceliyay sida geesinimada leh iyo nafurinimada leh ee ay ugu jilib dhigeen la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed isagoo u ballan qaaday in dowladdu u heelan tahay daryeelkooda qaar ka mid ahay askarta u soo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyay booqashadiisa iyo garab istaagiisa iyagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin isla marka ay bogsadaan in ay dib ugu laaban doonaan furamihii dagaalka dhinaca kale guddi la soo jeediyey in loo dhiibo doorashada dalka maadaama ismarwaa uu ka taagan yahay shirkii ka socday afisyone siyaasiga caanka ah ee Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysi gaar ah siiyay BBC-da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2020-ka Professor Samatar ayaa marka hore shaaca ka qaaday in aysan dhicin in qof musharax ahi ama tartamaya uu maamulo doorasho sidaa daraaddeedna wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in guddi madax bannaan oo loogu kalsoonaan karo loo saaro arrimaha doorashooyinka ma dhicin doorasho qof tartamaya uu maamulayo waa in guddi madax bannaan loo dhiibaa doorashooyinka ayuu yidhi sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qodobada la isku hayo sida arrinta gobolka Gedo guddiga gobollada waqooyi iyo xubnaha ciidamada ee ku jira guddiga doorashooyinka waa in 3 qodob ee kala ah arrinta gobolka Gedo guddiga gobollada waqooyi Soomaaliland iyo xubnaha guddiga in laga saaro ciidanka ayuu sii raaciyay Professor Samatar hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka hareeyay doorashooyinka dalka waxaase weli ka socdo magaalada Muqdisho wadahadallo xal raadin ahi oo u dhexeeya dowladda dhexe dowlad goboleedida iyo gobolka Banaadir
farmaajaha waqtigiisa dhammaaday ayaa meel kasta ka cakiray in uu shirkaasi hore u sii socdo guulana laga gaaro. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.